madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo maanta booqday suuqa Hargeysa ayaa bogaadiyay dadaalada taakulaynta ee socda iyo guddida madaxweynuhu magacaabay. Halkan maanta aan joognay waa suuqii wadnaha caasimadda Hargeysa oo waqti 6 sano ka hor la dhisay. Dhowr 6 sano ama 7 sano la soo dhismayay halkii laga bilaabay laga unkay suuqa Hargeysa ahayd. Qadar baa dhacay, ku dhacay bishan aan ku jirno kowdeedii. Dab iyo masiibaa la filay baa ka dhacday. Dib kasta oo dhacdana haddana waxay leedahay xalkeeda. Waa la socotay in gurmad adag laga galay, meeshaa la qadaray la jooji kari waayba. Iyadoo wax nafay maanta ma sii wanaaga ayna dad inaga dhimanin. Wixii alla ugu qadaray hanti dibataale iyo toaqaban sahoostaaleba ayaa ku gubatay. Runtii maanta wadanka arkayo waxaynu maraynaa in nadiifintiisii iyadoo dadkii maartay loo wado meelo loogu talagalay kusii ganacsadaan muddo kumeel gaara oo kala duwan ay xukuumaddu diyaarisay 6 meelood kala duwan oo inaan soo kormeernay oo shaqooyinka socdaan oo suuqii la dhisayo. Tallaabada kale waxay noqotay wixii dhibaato suuqii gubtay dumay oo culays intaa laga arkaysaan in isna la bilaabo in la nadiifiyo. Maanta 3-aad la marayo. Runtii idaa aad iyo aad ugu mahadnaqayo runtii guddiga madaxweynuhu magacaabay gurmadka waaheen oo guddoomiye yahay wasiirkeenna diintii oo qaafta ay ka mid yahay maayarka degmada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa, guddoomiyaha gobolka Barado Jeex, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha jaambarka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu codsaday in aan khilaaf laga dul abuurin dadka dhibaatada ku dhacday ee taakulaynta u baahan. Waxaan u baahanahay haddaan ummadda reer Soomaaliland nahay innaguna inaan sidaa ummadda adduunba nagu midowday inaan naguna maanta u midowno oo cidda u hawsha loo xil saaray aan ku ixtiraamno oo aynu nin walba oo masuuliyiinnaga mida qaranka Soomaaliland ana hawshani la farafarayn, wax kaloo dala gaara laga raadin, dana siyaasadeed laga raadin, lagu garab istaago kolba ciddii hawsha oo igmado oo dadkeenna dhibaato ku dhacday ee sidii kale u murugaysan ee hantidiisii baaba'day in haddana dhagaha laga wasakhaynin oo lagu dulmurmin ama waxaanu dhagahu jeclayn la soo qaadqaadin. Warbir rabaa baan joognaa ummadda reer Soomaaliland ayaa madaxdii nahay ilaa baydu ku baarinay bir rabaan baan joognaaye waxaanan danteen ahayn iyo wanaag halkaas sidii loo hagaajinayo iyo sidii ummaddii dhibaato ku dhacay loo taran iyo ka fikirnaayo. Wax intaa dheer ninka dhexwado waxaa la yeelan jiray qodob xarwaada jabtay ninka maanta hawshan wax ka helo iyo sanad ku maamul jirta. Waxaan leenahay hadday tahay xukuumad, hadday tahay macaarif, hadday cid dhammaantood mas-uuliyiin qaqada qaran baan nahay. Waxaan leenahay walaalahay weyn waxaa laga daayo wax yaroo gaar oo dhexwado dana gaar oo dhexwado in la dhexwado iyo dana siyaasadeed midan waa u baahna. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.